waxa war naxdin leh mar kale laga helay xaafadda Islii wiil Soomaali ah oo lagu dilay halkaasii oo lagu magacaabo Cabdiraxiim Cabdul Ibrahim wiilkan warar soo baxay waxay sheegayaan inay shir qooshay gabar sheeko wadaag ay ahaayeen isaga iyo gabadha maxaa dhex maray dilkan horta wuxuu dhacay 7 saac ee barhabeenimo dadku waxay dhahayeen 10 saac oo dhacay dad waxay dhahayeen 9 saac oo dhacay dad 8 saac oo dhacay dhahayeen laakiin Soomaalidu waxay wada qireen inta warbixintan TV-gan aysan ka soo bixin in wiilkan uu haasaawo soo aaday DD Plaza hadii aadan garanayn marka aad Madina Mall ka soo leexato oo wadada Section 3 aad afka saarto wadadaas ayaa DD Plaza ay ku taalaa mar baaritaan ay sameeyeen booliska shaqadooda ayaga wata waana wiil sababta ay war u soo saari lahayeen oo dhacdadan loo ogaan lahayay sababtoo ah booliska war iskama soo saari karaan iyagoon cadeymo helin iyagoo dadka la tuumaya gacanta ku dhigan ee qabuuraha dul taagnay waxay leeyihiin ninkan saaxiibkeenu ah guriyuna la degnaa labadii bilood aan ka soo gudubnay ama dhowr toddobaad aan ka soo gudubnay ninkan gabadhan aad iyo aad bay isku hayeen waxaana wanaagsan daawadayaal waxa war naxdin leh mar kale laga helay xaafadda Islii wiil Soomaali ah oo lagu dilay halkaasii oo lagu magacaabo Cabdiraxiim Cabdul Ibrahim wiilkan warar soo baxay waxay sheegayaan inay shir qooshay gabar sheeko wadaag ay ahaayeen isaga iyo gabadha maxaa dhex maray maxay isku hayeen wiilal saaxiibala ah oo guriga isla degnaayeen ayaa sir badan kashifay CCTV ayaa qabatay wax badan muqaalkan aad aragtaan waa CCTV-ga qaabka dilka uu dhacay mid ka mid ah warbaahinta waddanka Kenya ayaana tabisay haddaba muqaalkan ayaan eegayna waxaan falanqeynaynaa qaabka uu dhacday iyo dadkii wax ka hadlay arintan dhacdadan ka hadlay qaabka uu dhigeen arintan xaafadda Islii ayuu dilka ka dhacay goormii ayuu dhacay wiilkan muxuu ahaa isagu halkee uu ka soo jeedaa Kenya gaar ahaan ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya waan eegaynaa bal qayb yar ila daaw ni saa 7:30 usiku wa kuamkia Jumamosi ambapo kanda hii ya CCTV inamnasa Cabdiraxiim Cabdul Ibrahim pamoja na mwanamke ambaye wanazungumza kisha jamaa huyu aliyevalia kofia pamoja na koti ndefu anatembea na kufikia na dabcan af suwaxila ay warbixintan ku bixaysa dadka suwaxiliga yaqaana ee muqaalkan daawanay way fahmi karaan wariyaha waxa uu dhahay dilkan horta wuxuu dhacay 7 saac ee barhabeenimo dadku waxay dhahayeen 10 saac oo dhacay dad waxay dhahayeen 9 saac oo dhacay dad 8 saac oo dhacay dhahayeen laakiin Soomaalidu waxay wada qireen inta warbixintan TV-gan aysan ka soo bixin in wiilkan uu haasaawo soo aaday ama shukaansi uu soo aaday wiilkan waxa lagu dilay xaafadda Islii gaar ahaan wadadan Section 3 aada dadka reer Islii way yaqaanaan aagan DD Plaza ayaa dhibaato ay ka dhacday DD Plaza hadii aadan garanayn marka aad Madina Mall ka soo leexato oo wadada Section 3 aad afka saarto wadadaas ayaa DD Plaza ay ku taalaa marka waxa aad soo dhaafto Madina Mall ibgaro aad soo dhaafto halkaas ay ku taalaa eeriyadaas ayaa dibka ka dhacay marka daawadayaal TV-gan warbixinta laga sii daayay waxaa muuqata CCTV ninkan iyo gabadha oo isla taagan nin ayaa u yimid oo koofiyad xiran sida wariyaha uu sheegayo bistooladu la soo baxay gabadhu waxa kuma dhufan lama hadlin gabadha wiilka ayuu ag istaagay bistooladii uu soo baxsaday wuu ku dhuftay taleefoonkii uu qaatay markii dhacdadan ay dhacday dad badanaa social media ku soo qoray ama baraha bulshada in tuugo taleefoon ka dhacday wiilkan ay jiraan xilli isaga iyo gabadha isla taagnaayeen tuugadan oo hubaysneed ayaa ninkan rasaas ku dhuftay kadibna ka qaatay mobile-ka ay ahayd laakiin sida ma CCTV-ga muqaal yar ayaa haddana soo bandhigay muqaalkan wuxuu na tusayaa marka in sida saxda ah ay wax u dhaceen sidan ay tahay arintan waa la hadal hayay daawadayaal umadda Soomaaliyeed ee reer Islii aad bay u hadal hayeen booliisku kamaysan hadlin kulli baaritaan ayaa socda booliisku markii wiilka xabadda ay ku dhacday durbadii ma meeshii yimaadeen baaritaan ay sameeyeen booliska shaqadooda ayaga wata waana wiil sababta ay war u soo saari lahayeen oo dhacdadan loo ogaan lahayay sababtoo ah booliska war iskama soo saari karaan iyagoon cadeymo helin iyagoo dadka la tuumaya gacanta ku dhigan
وريهن وحو ورايستي ويلال جوغي ماشي لغو آسي ويلك وحي راهدين ورطة مالين أي هايستين أما ساعادة بضان أي هايستين ميت كان إذا مدى بوليس كينيا باريس أي قصة ميان سال إي بارنا ويسو بارين كدبنا وحي وقلادين إلا عصو سلاميدا واد أوغيد قبلية سومالية دي لغو لاي كينيا وعلى هايستي مركدن بويفاس عند دولد كينيا إن لا أسكر وان لا أسكر نيكن هذا لان يرى دي ماشي كهذا الشيء اي قبورها الدول تاقني وحي ليهين نيكن صاحب كنوها قريونا لدكنا لابا دي بلوت ان كسو قدمني اما دور توضبات وان كسو قدمني نيكن قبدن آد اي آد بي اسكو هايين اي وحي ليهي سوا ايقا وريكتي وا ايقا ليحاتي ميل كلاد آد دي دبعا لابا قفو ها سابا وكد حيوا فهمي كرنا هادي قف او قابي قف كالو حيابا او كهد لكرو مركا قبدن دبعا آد بي اوغسو هنجبيسي سيدا اي لان يرادا شيغيان افسو حيلي كوهد ليان انجليشي كوهد ليان لان يرادا انت فهمي كرتا ايا فهمي كرتا مركا حيلي هين داو ديال واي شيغيان ان اي امنسي هين قبدن ان اي شرقو شويلكن ما داما حرير كيدي او كقابيي اينا معقولتها ان اي جعيل والي او قبتويلكن ويلكن هرت الشرعي كين وحوكا قاتي السيلو لكن استغوي حوكا سجيدا ملك وجير مركات كيان تاي ميل على الميش اتربطو ايات كقادن كرتا شرعيقا كباندها كلي يوحا لغار ربا عدين انات كيان تاي وكلي مركا تلفيش كسيسي تي في لان يردي او ورا يستوحي ليهين قبدن ايا شرقوشي صوبتو اه وحانو لو سو شيغي ام او نو شيغي ان اي قبدن او هنجبيسو هنجباد وحي تاي يوغو ميسا شيغي دل ميا ميا عرو ميا إنيك عرونيس إني نينكال شكوان سنة يسميا نينكال إني قور سنة يسميا إني سلي ساقتك يسميا معد داو ديال مركا هل كان وحاكا صوبح داي إن عيدا مد أمانك كينيا أي أفران تاي إني باران سويعتانك أي سويعين ويلك يقبدا فريمي لسكو قري يوحيابا كني ويلك والا عسي إله نحريستو عبد الرحيم عبد الإبراهيم الله ويلكن داو ديال مركا شيكدي سشيكوين بدنا كسو أصبح dan yaradan mid kamid wuxuu yiri habeenkii laba saac ilaa laba saac bar ilaa saddex saac meelaha u fiid ay tahay ayaan wacay furaha guriga ayaan karay Nairobi cidda taqaana saddex saddex wiil afar afar wiil shashan wiil lix lix wiil ayaa loo dagay waqolka iyo sida uu weeyahay ama guriga sida uu weeyahay dan yarada laba laba kun oo shilin Kenya ah oo $20 ama $15 ah ay isku darsanayaan sidaas ayay kirada isaga bixiyaan sababtoo ah qof boqol iyo toban dollar laba boqol oo dollar ma bixin karo waa dareemi kartaa qof ay shaqeynin ama wax baranaya lacagahaas ma awoodo gabdhahana sidaas oo kale intii isfahanta laba saddex afar way isla degaan iyaguna hal qol oo weyn ayay qabsadaan $20 $700 wixii ku soo aada ayay baxsadaan sidaas ayay Nairobi ku joogaan dhalinyarada intooda badan marka wuxuu yiri waan wacay furaha isiyaan dhahay wuxuuna ii sheegay in uu ku maqan yahay meesha gabadhii وشكاين سنين وافيد لكن دلك وحو دعي تضبسا اي بر حبي نمو سيدا ورياها هذا الكيس عن كم مقلي كرنو مركا قبدا انا يشرقوش اي لان يرادا ويل كان صاحب كلا اها اهد و امن سيه اهد و امن سيه تاس وموجن ايسا ان دولد دا كينيا اي يوضو باري تانس من سنيتو ان لو شيغينين قفك دنبيلها قفك لغيش كسيا واربعين تن لغو ما شيغين gabadhan in la soo qabtay in kale gabadhan shakiga iitoonka waxyaabaha keenay waxa kamida wiilka marka xabad ay ku dhacdo maysan arrin ma argagixin taas ayaa su'aalo ay ka yimaadeen waxa la leeyahay gabadhan si tartiib ah ayay gurigeeda u gashay markii ninkan xabad ay ku dhacday xitaa kuma kor bararon maadaama nin ay isjeclaayeen uu yahay taasna iyadu waa shaki gooni ah laakiin gabadhan waa tuhmeen marka la fiiriyo wiilashan waxay ka hadlayaan oo ah wiilashii qabriga geeyay saaxiibkood oo sheegay gabadhaas inay u soo hanjabeysay. Horta xiriirka waayadan waa cajiib. Xiriirka wuxuu ku dhisan yahay dano, xiriirka wuxuu ku dhisan yahay maalaayacni mararka qaar. Dumarku kaliya ma aha, raggana waad arkaysaa. Marka kuuba jacaylka meel qaldan ayaa laga bilaabaa, xiriirka meel qaldan laga bilaabaa. Qofka dhiman rabo lama celin karo, laakiin waxyaabo badan oo qaladaad oo la sameeyo ayaa waxyaabo badan oo halis ah sababa. dadka qaar sun cabay aad arkaysaa qaar dabaq iska soo tuuraya aad arkaysaa qaar leh
noloshan ka dhacay arkaysa waxa soo dhan waa jacayl iyo xiyaab la mid ah marka daawadayaal kiiskan dawladda ka yuu leeyahay hadda dawladda inay war soo saartaa la rajeynaya dawladda inay arintan dad u xirtaa la rajeynaya ninkii dilkan geystay isagu telefoonku qaatay wili lama soo qaban sidaan filayno dawladda kiyan day soo qabtana isaguna insha Allah halkaan kuugu soo gudbinaya reer isliya aad tahay inaad taxadarto waa muhiim dad waxa jooga isli inay dhoqayaan rabaan isli meel amni darro inay ka dhigaan rabaan isli in lagu kala cararo inay rabaan marka adigu ha ogolaanin wixii amniga lidi ku ah ciidamada u sheeg gurigaagana inaad iska joogto qatartana ilaahay subxana wa tacaala dadka badbaadin kara aad adigu taxadar samayso waa muhiim dad waxa jira taleefanada raadinaya dad waxa jira iska dhibaatooyin sameynaya ciidamada amniga ee shaqadoodii wataan muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono wiilka Soomaalida aan u duceyno qaybta commentiga aan ugu wada duceyno Abdurrahim Abdul Ibrahim in uu Ilaahay subxana wa taala jannada geeyo Ilaahay subxana wa taalaana uu ka dhigo kii gacantii ka xaq darnayd ee dishay la soo qabto adduunyada lagu ciqaabo aakhirana uu ka dhigto farskiisii uu markaasii ku najaxay waad baarsantihiin maad samaynayn.